mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceyrigaabo iyo waliba sidoo kale saraakiisha ciidanka iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka waxgaradka iyo odayaasha gobolka Sanaag ayaa si mugle u taageeray qudbadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyay shirki ka socday dalka Djibouti waxana ay sheegeen madaxweynaha inay ku barbartaagan yihiin mowqifka Somaliland ee uu halkaas u tagay ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadlay maayirka magaalada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgarad iyo cuqaal halkaasii ku sugnaa kuwaas oo dhammaantood taageeray qudbada madaxweynaha Somaliland waxaynu halkan isugu soo baxnay madaxweyneheenna jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdiga uu hoggaaminayo oo ku sugan maanta Djibouti sidaa ogtihiin telefishinada xalay wayna wada daawanayseen khudbadii madaxweynuhu wuxuu ka soo bilaabay lixdankii ilaa maanta qodob qodob isagoo u qaaday waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa madaxweyneheenna sida xilkasnimada ah ee aanu waxba u allaabin ilaa iyo maalintii aynu ilduufnay lixdankii oo dowladnimadii aynu geynay xamar dabeedna wixii laynoogu abaalguday awogeydeen ee ka dhacay dalka ilaa maanta xaaladdu meeshay marayso ayuu taariikh qodob qodob u soo qaatay arrinta waa arrin madaxweynuhu ku helay kalsooni badan iyo rabitaan badan iyo jeclaan wax la ogaaday oo xaqiiqadu tahay hadba keenna meel fuula wax la yeedaa meel la ayuu wax u wadaa xaggeer uu socdaa markaynu wax dacaadinayno maanta wuxuu caddeeyey taariikhdii Somaliland oo qoraxda oo kaleysa dayaxa uga warramay aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne guuleyso aad baan ugu bognay khudbadaadii anigoo ku hadlay afka degmada Ceyrigaabo iyo golaha deegaanka kan xafladdan ballaaran loo qabtay lagu taageerayaa shirweynaha ka furmay dalka Djibouti ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi kaasoo lagaga wada hadlayo maqaamka iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland taageerada ballaaran oo aanay u kala hadhin dhammaan qaybihi bulshada waxaan u leenahay jamhuuriyadda Soomaaliland hadalka madaxweynuhu si fiican baan ugu taageersanahay waa ku hareer taaganahay shacabka oo dhami waxa weeye maanta hambalyo la dhinac taagan yahay halkaa ka sii wad baan leenahay hawsha madaxweyne farmaajana waxaan u leenahay maanta sharaf iyo karaamad waxay kugu jirtaa adigoo maanta ku dhiirada Soomaaliland ictiraafkeeda siiya Soomaaliyana ictiraafkeeda siiya oo aynu noqono dad walaal ah oo maxay hayto walaaltinimo iyo Soomaalinimo ku wada waara horumar iyo barwaaqana gaadha madaxweyne waxaanu aad kuugu taageeraynaa mowqifka adag ee dastuuriga ah ee aad waajibaadkaagii qaran u gudatay shacabku waxay ku leeyihiin hambalyo hambalyo waxaan halka kan ka soo jeedinayaa nimowna ha ku riyoonin calanka tawxiidku ku qoran yahay in shimbiro lagu qoro taageerayaa madaxweynaha shirka Djibouti ka socda oo madaxweynuhu ka qayb galay waa taageeraynaa si fiican baanu u taageeraynaa khudbadii uu akhriyey oo aad iyo aad aan uga helay aad iyo aad baanu u taageeraynaa waxaan leenahay madaxweyne halka aad ka haysid baanu kugu raacsanahay khudbadii madaxweynuhu xalay akhriyey warqadii 10 bayjeed ka akhriyey oo ka soo bilaabay lixdankii khudbadu ku akhriyey khudbada qaali ahayd waxaan leeyahay ku taageerayna madaxweynaha noolaado waa kugu hambalyeynaynaa waa kugula soconaa waa kugu bognay waa kugu farxnay waa kugu ducaynaynaa madaxweynaha Djibouti ha noolaado Soomaaliland ha noolaato madaxweyne waan ku hambalyeynaynaa boqolkiiba boqolana gobolka Sanaaga degmo iyo gobol iyo shacabka oo dhan culimo codkar salaadiin waa dhan nahay gaar ahaan shacabka gobolka Sanaag maamul iyo manjo waxaanu ka dareen celinaynaa shirkii ka qabsoomay Djibouti iyo sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga hadlay sida qiimaha iyo sharafta la uga hadlay taariikhda dalka u caddeeyay waxaan ahay taasu mid aanu ku qancanay waa mid aanu ku kalsoonahay mudane madaxweyne aad u soo dhoweynaya khudbadda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey
إلى يسجستي شبوتي شاري توعد ولي بتشوكتي هذه أذ بانو جوهم بليين هذه أذ بانو مقصود جانا هاي هذان ولا هيدا دونا غير الجبل جب جبدينا وح هل كاسكا ذي قار كم إذا سركيش عيدا كاي جبل كا يولي بسيدو كله برصاب كجبل كسناج محمد أحمد عالي تيم برو وجستو ده سيمجلا وتاجري قد بدأ مدحوين موسى بيح عبدي وكشيدي شركة كصعدة دل كشبوتي ودحية سومالي لان إيه سوماليا علي تو خد بدي سي aad iyo aad loola dhacay laguna farxay bad jale madaxweyne waxaan ku leenahay sidaas iyo sidaad u gala siidinaad u gala sii dhawaatid baan rubnaa waxaan kugu taageereynaa oo kugu la shaqeynaynaa oo kugu la soconaa sida iyo si ka fiican su taage inaan kalmad taageero qudbadii taariikhdiga ahayd ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo shalay ka akhriyay gool dalka loo yaqaan Djibouti isagoo oo ku adkaystay taageerada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa qudbadaada caalamka indhaheeda soo jeedatay iyo sidii aad uga soo warantay in ummadan Soomaaliland tahay ummad soo jireen ah dhalinyarada waxaan maanta halkan taageero buuxda waan ku garab taagan oo ga direyna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mowqifkii saacad ee uu ku geystay shirka Djibouti waxaan leenahay madaxweyne dadweyne xoogan oo ku taageersan baad haysata arrinkeenuna ballankeenu sidoo ka soo shaq ka soo laabasho male mahma arbeed baa waxay tiraahdaan asyaratu tamshi wal kilabu tanbah safar kana uu soconayaa aydna way ciisa waxba inaga ma gelin wuxuu ciyaaya taageeri baxdaan ku hayna waxaan ku leenahay hambalyo mowqif adag bad qaatay waa sidii aanu ka filaynay waa sidii go'aankeenu aha ayad xaqiijisay maanta nin kasto xan meelaha la taagnaaba uu ku quustay Soomaaliland tirikeed tirikaankeedu wax dhamaanaya maaha wax hadal gelaya maaha mowqifka uu madaxweynuhu qaatay ee cad ayuuna ilaa weligay taagnaanaysa reer Sanaag madaxweyne waxay ku leeyihiin hambalyo hambalyo taageero buuxdo hiliyo hoobaleen waxaan kula garab taaganahay Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar TV Ceergaabo.